daawadayaasha sharafta leh, waxaan ku soo dhoweyneynaa mataqaanaa aan uga mahadinaynaa xidig t v oo martiqaadkan noo fidiyey. waxaana rabnaa in aynu jawaabo ka helno su-aalihii hore aynu isweydinnay. sidaa xasuusitaanba, qaabkii iskuulka loogu noqon lahaa maadaama cudurkan uu jiro, waxaa jirtay walwal badan oo ku saabsan. waalidiinta waxaa jirtay su-aalo loo diray oo ahaa 3 mataqaanaa dooq oo wax laga weydiiyey su-aal weydin laga jirtay. asbuucii lasoo dhaafay waxaa jirtay su-aalo dadka oo la wacayay oo la weydinayay qaabka ay rabaan ilmahooda inay ku noqdaan. marka waxaa jiray shir go-aankaas laga yeeshay oo ka soo baxay jawaabo. sidaa darteed, marka maanta waxaa inoo marti ah mataqaanaa St. Cloud Area School District madaxday ugu sarreysay, oo waxaa nagala joogaan Willy Jett oo ah mataqaanaa guddoomiyaha guud ee school district-ga, iyo ku-xigeenka gabadha ah oo ah Lori Badnam, oo ayadana jawaabihii shirkaas ka soo baxay iyo go-aanadii ka soo baxay ay maanta nala wadaagi doonaan. marka waxaynu samaynaynaa su-aalaha aad laga yaabo in aad mataqaanaa ay dhexdiina ka guuxayaan inaan jawaabahoodii helno. marka waxaan ku bilaabayaa Willy Jett oo ah guddoomiyaha guud ee St. Cloud Area School District. Willy, welcome to Hedig TV. su-aasha koowaad aan weydiina waxay tahay, waxaa jiray shir dhacay wiiggi lasoo dhaafay oo ku saabsanaa qaabkii iskuulka loogu noqon lahaa, marka nidaamka loogu noqonayo waxaan weydiin lahaa inuu noo sharaxo mataqaanaa guddoomiyaha guud ee St. Cloud Area School District, Willy Jett. So, Willy, welcome to the Hedig TV. my question is, you shared recommendation for back to school plans this week. And can you tell us what the district plans are for the fall? First and foremost, thank you for the opportunity. Yes, we did share our district's plans for the fall this past week and what those plans are. So I'll start from the youngest learners. So kindergarten through second grade, along with some students that receive EL services and some students who receive special education services, they will be in school 4 days a week. marka guddoomiyaha guud Willy Jett wuxuu dhahay, waxaan weydiiyey su-aashii ahayd qorshaha muxuu yahay aad u sameysan mataqaana iskuulka loogu noqonayo. wuxuu dhahay ilmaha yare marka iskuul ka hor leh oo kindergarten-ka loo yaqaano ilaa fasalka labaad, iyo ilmaha kale mataqaana luuqadda ingiriiska markaasi baranayo, iyo ilmaha xanuunsan ee mataqaanaa barnaamijka khaaska ah leh, waxay tegayaan iskuulka 4 cisho asbuuci ayay ku laabanayaan waxbarashada ay u tageen iskuulka dhismaha. So that was the kindergarten to second grade. And that's they're in school 4 days a week, and on Fridays they will do distance learning. They will be at home. For 3rd through 12th grade, they will be in school on an alternating day basis. A, B, A, B. Monday through Thursday. And they will have distance learning on Friday. Marka Willy Jett wuxuu dhahay, ardaydaasi sidaan u sheegnay mataqaana labaadku 4 bari tegayaan, laga bilaabo fasalka 3aad ilaa fasalka 12aad waxay ku shaqaynayaan barnaamij la dhaho mataqaanaa ABAB, kaasoo ah in ay tagaan mataqaanaa Isniin iyo Talaado, kuwo kalena ay tagaan Arbaco iyo Khamiis. maalinta Jimcaha waxay noqonaysaa maalin guri lagu barto waxbarashada. sidoo kale, ardaydii hore aan hore u sheegnayna, maalinta Jimcaha ayaga laftooda waxay ku baranayaan guriga ayay ku baranayaan waxbarashadooda. marka sidaas ayaa loo qorsheynayaa oo mataqaanaa qorshahoodana uu yahay. su-aasha xigtan weydiin lahaa, marka su-aasha xigta oon weydiin lahaa waxay tahay, sidee mataqaanaa go-aankan aad ku gaarteen? How did you come to this decision? We came to that decision in a bunch of different ways. First and foremost, we surveyed and spoke with our parents in the community, and so our families, to understand what they want, their comfort level in terms of returning their young folks or their young students back to school. We also have to depend on the governor and the data from the state of Minnesota. Mm-hmm. And so the state also assigns us what we can and cannot do. So you had to do a combination of that. We had to see our community, our families, to understand their willingness or their comfort level, and then we also have to combine that with the state data as it relates to health. go-aanka wuxuu dhahay waxaan ku gaarnay Willy Jett go-aanka annagoo ku salaynayno
sarveygii aynu u dirnay waalidiinta oo xog ururinta aynu sameynay ayaa waxay samaysay inaan isu ururino xogtaasi iyo waxaan isu geenay xogta kale oo gobanarka ah oo ah go-aanka stateka ay noo samaysay oo qorshihii lagu dhaqangelin lahaa. Labadaas arrimood annagoo isu geynay ayaan waxaan ku salaynay qorshaheenna oo waalidiinta sida ay ku kalsoon yihiin annagoo fiirinayno in go-aankaasi aynu gaarno oon samayno. Marka sidaas ayaa mataqaanaa go-aanka lagu gaaro dhahay. If we were to go strictly with what the governor in the state of Minnesota recommended, our kindergarten through fifth grade, our elementary schools, every student will be back in school like in the past. The problem with that is the social distancing, the health and safety aspect of it, and our community, our parents and our teachers were not comfortable with that. That's why we went to get as many of our younger learners back into the building while still being able to provide the spacing with our students to be able to provide that health and safety component. Go-aankaas waxaan ku gaarno dhahay marka hadaan raaci lahayn go-aankii governorka wuxuu noqon lahaa go-aan ardayda kan yar ilaa fasalka shanaad aynu gebigoodba ay ku noqdaan iskuulka sida caadada ahaan jirtana ay markaas iskuulka toos u tagaan. Laakiin markaan xog ururintii sameynay, taas ayaa waxay noo masaamaxday in aynu qorsheyno ardayda kuwa yaryar oo fasalka labaad wixii ka hooseeya ah ay iskuulku noqdaan annagoo fiirinayno walwal la-aanta macalimiinta iyo ka qabaan hadday noqon lahayd kala fogaashaha macnaha distancinka loo sameynayo ilmaha annagoo eegayno ayaa waxaan ku saleynay qorsheheenna marka fasalka labaad wixii ka hooseeyo in ay si kalsooni leh ugu soo noqdaan waxbarashada sida caadiga ahayd. Marka haddana waxaan soo dhoweynayaa gabadha kale ku-xigeenka ah oo St. Cloud Area School District ku-xigeenka guddoomiyaha ah taasoo magaceedu yahay Lori Burnham. Lori, welcome to the Headache TV. Marka su-aasha kale aan weydiin lahaa waxay tahay haddii ilmuhu ay dhigtaan luuqadda Ingiriiska ay bartaan mataqaanaa sidee qoysasku ay mataqaanaa ku ogaanayaan canugooda inuu afar maalin tegayo iyo inuu laba maalin tegayo? Su-aashaas ayaan weydiin lahaa si qoysaskeenna ay jawaab uga helaan. So, Lori, welcome to Headache TV. My question to you is, if students receive EL services, how will families know if their child comes 4 days or 2 days to school? Thank you so much for having us back. It's wonderful to be here. Our students who are just new to country, and so they're just beginning to learn English, and then our students who are in EL level one, still learning English a couple hours a day, they would be invited back to our school 4 days a week. Okay. And families will know that either through communication from our EL director, Kelly Frankenfeld, or through the school administration or school counselors. And so, Dr. Lori waxay dhahday, su'aashii aan weydiiyey ah sidee qoysasku ogaanayaan inta cisho iskuulka ilmahooda ay tagayaan hadday luuqadda Ingiriiska bartaan. Waxay dhahday haddii ilmuhu waddanka ku cusub yihiin oo dee ilmaha markaa waddanka ay yimaadeen iyo ilmaha kale ee mataqaanaa qaybta hoose ee ELL-ka dhigto, waxaa loo ogolaanayaa in ay mataqaanaa ay afar beri tagaan, kuwa kalena ay laba beri tagaan. Laakiin siday ku ogaan karaan waalidiintu waxay tahay naagta u qaabilsan mataqaanaa qaybta ELL-ka oo magaceedu yahay Kelly Frankfield ayaa la soo xiriiri doontaa qoysaska, ama waxaa kaloo la soo xiriiri doonaa maamulaha dugsiga ay dhigtaan ayaa wuxuu siin doonaa warbixinta ku saabsan arrintaasi sida ay ilmahooda inta cisho ay tagayaan iskuulka. Marka haddii su-aashaas aan niyaddaada ku jirtay, jawaabteedu waa sidaas. Marka su-aashaasi waa jawaabteeda waa ku qanacnaa umalaynaya, laakiin waxaan weydiin lahaa ilmuhu haddii ay mataqaanaa ay ilmo mataqaanaa barnaamijka khaaska a qaato oo xanuunsan oo kale yihiin, xaggee ka qaabilsan yihiin? So to follow up on that, how about the special aid kids? How many days will they be in school and attend? Thank you for that follow-up question. Yeah. All of our case managers, so the teachers that support our students and families who receive, the students who receive special education services, will be rewriting the student's individualized education plan at the start of the school year. So they will be meeting with families, and that team, the family, the teacher, the counselor, will all decide together whether the student will come 2 days a week or 4 days a week, depending on their needs.
su'aasha aan weydiiyey ilmaha barnaamijka khaaska hela oo xanuunsan sidee mataqaanaa loo qaabilayaa, waxay ku jawaabtay Lori. Waxay dhahday ilmahaasi waxaa mataqaanaa la shiraya qoysaskooda case manager wax loo yaqaano, oo ah qofka gacanta ku hayo, iyo mataqaanaa qoyskii ayaa shir yeelanayo. Waxaa kaloo ku jiri doonaa waxa loo yaqaana kansalarka oo qofka ah casharada qofka u diyaariyo. Intaasoo dhan markay shir yeeshaan, waxay la imaanayaan qorshaha ay canugaasi uu ku dhigan lahaa haddii uu 4 maalin tegi lahaa iyo hadduu 2 maalin tegi lahaa. Sidaas ayaa reerkaasi lala socodsiinayaa oo barnaamijka isaga saasa mataqaanaa loogu ogeysiinayaa. Waxaan weydiin lahaa su'aasha kale ah, haddii canuga uu imaanayo maalinta A mase B uu imaanayo, sidee waalidkaasi mase qoyskaasi ay ku ogaan karaan? ayaan weydiin lahaa, waayo waxaa laga yaabaa wareer badan inuu ka taagan yahay canugaaga A muu tegaya mase B. Jawaabtaas waxaan weydiinayaa Dr. Lori. So my other question to you is, which students will come on A day or B days, and when will family know about that information? Our families will be divided up last name by alphabet to come on the A days or the B days. Our counselors are going through all of our family lists to make sure that our families with students who have different last names are still able to attend on the same schedule. Most likely it'll be divided towards the first half and the last half of the alphabet. So we'll make sure that if a student is coming on an A day and their last name is A, but their sibling last name is F, they'll all come on the A day. And we're balancing that by class size and student schedules along with bus routes. That work takes a little bit, but we hope to have that information to families in a couple weeks. Waxaan weydiiyey su'aasha ah in canugaasi uu A imaanayo iyo B imaanayo siduu waalidkii ku ogaanayaa. Waxay ku jawaabtay waxaa mataqaanaa kala soocaya kansalarada iskuullada jooga oo kuwa ah casharada kuwa u qoondeeya ilmaha ayay waxay sameynayaan kala soocitaan ay kala soocayaan ayagoo fiirinayo magaca dambe ee canuga, taasoo mataqaanaa lagu saleyn doono canug ilmo walbo isku magaca dambe isku magaca in ay isku maalin noqdaan oo ilmihii isla dhashaba ay markaas isku waqti noqdaan. Taas haddana waxay ku sii saleysan tahay iyadoo loo kala qaybinayo 2 qaybood oo magacyada markii lasoo tiriyo oo alphabetka la raaco, haddana waxaa loo kala qaybinayaa sida ay u dheelitiran, taasoo iyadoo la eegayo hadday noqon lahayd basaska, hadday noqon lahayd galaaska mataqaanaa sayskiisa wuxuu ahaan lahaa, iyo inta ardaydu qaadi karo. Waxaasoo dhan iyadoo la eegayo ayaa waxay tahay hawl u baahan shaqo badan oo qorshe badan in la sameeyo uga baahan. Taasaa marka waxaa lagu saleyn doonaa nidaam noocaas maalinta ay soo noqonayaan sidaasay noqonaysaa. Waxaan weydiin lahaa su'aasha kale oon weydiin lahaa oo laga yaabo inaan niyadda ku haysaan, waxay tahay ilmaha waalidka hadduu go'aansado inuu guriga ku haysto, in uu mataqaanaa uu sameeyo qofka diiwaangelinta weli ma waqti uu haystaa mase waqtigu waa ka dhacay? Su'aashaasaan weydiin lahaa. So my other question, Dr. Lori, is it too late to sign up for year-long distance learning academy? It is not too late to sign up for the Distance Learning Academy. Mm-hmm. Families have until the end of the day on Sunday, and they received a reminder from you and from, yep, Superintendent Jett yesterday. Yes. And that information is available in their email on our district website, or they can also contact. Lord, waxay dhahday ilmahaas mataqaanaa waalidkii u baahan inuu dib u diiwaangeliyo wuxuu haystaa ilaa iyo hadda, sidaad mataqaanaa shalayba hadday noqon lahayd mataqaanaa gudoomiyaha guud Wiljeed iyo anigaba aad naga hesheen cod duubitaan ah iyo email oo ku saabsan mataqaanaa warbixintaasi, ilaa iyo hadda waxay haystaan waalidiintu inay isdiiwaangeliyaan oo markaasi ilmahoodana mataqaanaa sidaa u diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo ay ka heli karaan school district website-ka oo ah isd742.org ayaad geli kartaan, oo ah website-ka iskuulku uu leeyahay aad ka heli kartaan warbixintaasi lacalle haddii aadan u baahan tahay. Su'aasha kale weydiin lahaa waxay tahay macnaha sidee ilmaheenna ay ku badqabayaan iskuulka markay joogaan uusan cudurna ugu dhacaynin, aan qof walbana siduu maaska u xiran lahaa? Su'aashaasaan weydiin lahaa mataqaanaa Dr. Lori. So my other question is, what will you do to keep my child during school day, and what
will they do recess, and will they also have mask on? So what's the plan for that? We are going to do everything we can to keep our school day as typical as usual, while also making sure that health and safety is our top priority. So students and families can expect that when they come into our schools, they will have their temperature checked. Okay. They can expect that there'll be fewer transitions during the day. So at the secondary schools, that means their classes will be longer. They'll be almost 2 hours, and they'll take three classes a day instead of six. Students will be expected to wear their masks all day long, as will staff, because we know that's the best way to keep our community safe. But like I said, we want our days to look normal, so students will still go to recess. Elementary students will have specials. We'll just be making sure that we clean any equipment in between so that we can make sure our schools are safe. Okay. And Lord, waxay dhacday waxay ahayd su'aashi ahayd ilmaha inasan xanuunkan ku dhicin ay bad qabaan sidee ku ilaalinaysaa waxay dhacday ilmuhu markay imaadaan maalintii ay sa u soo galaan subaxdii waxaa laga qaadayaa macnaha temperaturekooda oo ah xumadda meesha ay marayso oo lagu ogaanaya canugaas inuu qandhan yahay in kale waxaa kaloo la samayn doonaa kala fogaashaha oo fasalka lagu kala fogaanayo iyadoo canug walbana markaasi oo sidii caadiga ahaydna aynu rabno nolosha inaan sidii caadigana u muujino ilmahaasi dugsiga saroo kale waxaa laga yaabaa in ay 2 saacadood fadhiyaan oo ay qaataan 3 saacadood meesha 6 ka qaadan jireen canug walbana maaski ayuu xiranayaa oo ah inuu mataqaanaa uu xirnaado mar walba uu fasalkaa joogo iyadoo nadaafaddii iyo hadday noqon lahayd meeshii la nadiifin lahaa iyo ayaga laftooda wax walba nadaafaddiina lagu dadaalayo si aanan xanuun uga dhalan oo waxbana la iskugu daaran oo ilmihii yareeraana waxay aadayaan hadday noqon lahayd wax loo yaqaan reseeska oo ah ilmihii inay cayaarihii sameeyaan wixii caadiga ay samayn jireen horenay sameeyaan oo kala fogaashana la kala fogaanayo noloshii iskuulkana waxaynu rabnaa nolol caadi ah sidii caadiga ahaan jirteen inaan u muujino iyadoo caafimaadka iyo fayadhowrka la ilaalinayo walaalayaal waxaan u sheegayaa qoysaskeenna haddii ay rabaan inay la xiriiraan St. Cloud Area School Districtga ay su'aal qabaan waxay wici karaan lambarka ah 3-2-3-7-8-8 lambarkaasi wuxuu yahay 3-2-3-7-8-8 kaasoo matqana wixii jawaabo ay rabaan wixii su'aalo ay qabaanna ay ka weydin karaan jawaabahoodana laga siinayo aad baa u mahadsantihiin marka waxaan mataqaanaa rabnay barnaamijkan talagelkiisu u ahaa in waalidiintu aynu ku gaarno maadaama go'aamo ay ka soo baxeen St. Cloud Area School District oo ku saabsan nidaamkii iskuulka loo noqon lahaa sanadkan 2020-2021 qaabkii loo dhigan lahaa iskuulka maadaama cudurkan xanuunka uu jiro coronaviruska qaabkii iskuulka loo dhigan lahaa qorshaha laga gaaray iyo go'aanka ayaynu ka wada hadalnay waxaynu jawaabana aan ka helnay oo su'aalo aan weydinay oo nagala joogay St. Cloud Area School District guddoomiyaha guud oo magaciisu yahay Willijed iyo waxaa kaloo nala joogay guddoomiye ku-xigeenkiisa oo ah gabadha la yiraahdo Lori Badnam kuwaasoo su'aalo aynu weydinay jawaabahooday naga siiyey waxaan filayaa inay su'aalahaasi aynu weydinay iyo jawaabaha ayna siiyeen wax badanoo qalbigaad ku haysan inay idinka qancin doonaan taasoo u masaamixayso wixii kale ee su'aalo aad qabtana nambarka idin sheega ayaa wici kartaan oo markaasi aad sii daba geli kartaan sidaas iyo nabadgelyo.